Okay, waxaan u bilaabay heesadeenay waad 2016 muuqaalkiisa saddexaad ee noo bilaabayo. Aye, see loo soo galaa, waxaan dhahaynaa window xarafka R ayaa la qabanaynaa, win waad ayaa qoreynaa, win waad, win waad, win waad ayaa qoranaynaa, win waad, saa u fahanno, win waad. Guul iyo eray oo la isku qabta win waad. Win iyo hee waad. Kadibna enter aad dhahaynaa, waxaan soo baxay waadka markaas oo kuu kacsan ama asi kuu shaqaynaya. Kadibna waxaa interface uu leeyahay, horaan soo qaadanay, waxaan dhahaynaa blank document ayaan dhahaynaa. Okay, maanta waxaan qaadanaynaa qaabkee equal rendi aan dhahno, shift 9, shift 7, enter. Waxaan qaadanaynaa waxa loo yaqaano undo iyo redo, qoraala qoramaano ya control a delete iga tuur delete, control z soo celi, control y iga celi meesha cadaanka, control z maxaa waaye ii soo celi, undo waaye, control y redo iga celi ii soo celi, control z wixii kaa baxa lagu soo celiya, wixii lagu soo celiya lagaa sii celiya, control y ayaa qabanaysaa. Haddii kale waa kana falaaraha waa kana undo redo, waa ka redo type in action undo, iyadana undo auto format alla, iyadana control z control y. Okay, waxaan qaadaynaa qoraalkan inaan copy dhigi karno, qoraalkan naga tuur hadda, qoraal doorashada waa soo qaadnay meeshaana lifti qabanayna waa jiidanayna back, kan qabo asina back. Qoraalkana aan dhahaynaa control a ama geeskan inta ka marna saan u dooran control c ayaan dhahaynaa, ama waa kana copy iyo cut waay, copy control c ayaan dhahaynaa, enter enter enter, control v haddaa rabno kana aan doorana, control x ayaan qabanaynaa, cut soo qaad, sort minus move, enter enter enter, control v, mid kas dhan waa soo qaada, haddaa rabtid waa dooranaya. Okay, qoraalka aan doorano, marka qoraalka saan u daarana leftiga qabana kore u jiida minus move, ayda leftiga qabana tusaale qoraalkan intuu yaala maano leftiga qabana kore u jiida. Okay, waa iska agdhowyihin labada qoraal, haddaa rabtidna waa dooranaysaa triple click ayaa dhahaysaa, control x bantumaano, enter enter enter, control v, waa ka ayda saas waa samayn karta, movingna waa sharaxnay, control n day mid cusub soo galay, qaabka loo sameeyo list bullets and numbering waxa laay, qaybtan kor soo fiiri, meeshan waa bullets dhibac dhibcaan loo sameeyo, meeshan waa numbering in loo sameeyo tiro, dhibcaan dooro, waan dhahaynaa xasan, enter, maxay maxamed, enter enter enter, sidoo kale numbering number ko sequel baa abc roma roman adayga, marka numbering ka noo dooro hasan maxamed, maxaa farqi u dhaxeeya kuwan waxa waa tira caadi, kuwan waa dhibca dhibca, dhibca dhibca ma bedeli kara, waa dooranaysa dhibca dhibca bullets ayaa gelaysaa, marka qaybtan homeka paragraph korkiisa waa kana dhowr xabay leedahay, darati change level aday kugu xirantaa levelka inaa bedesho, ber define new bullets left iyo right intay ka dhigay fonti, waxaas oo dhan waa leedahay ayda fonti ama symbol, waxaan dhan waa loo wada tagaa, aan ku tusaal mar saamu kugu doorno, waxaa dhahaysaa bullets predefined new bullet symbol, calaamada dhibac dhibaxa se u qaadanaysaa. Okay, kan oo kale u qaado, okay de, okay sii de, hadda maxaa lagaaga dhigay calaamada aad u qaadata lagaaga dhigay dhibaca, hadda gees kastaga enter lo ila calaamada iyo qaada enter re calaamada copyright ko qaati. Okay, sidoo kale nambaradan ayadana waa dooranaysaa, waxaa dhahaysaa number
idin maxaa meeshan ka dooranaysaa berdifine new format yaa ka dooranaya number nuucee rabtaa marka carabig maa rabtaa aday ku taala alif jin aday ku taala waxa ama 1 2 3 aa rabtaa okay dhaho 1 2 3 a inter soo leh 3 okay 4 5 6 7 8 9 saasaa loo wadaa marka okay waxaan jeclahay inaad si fiican u fahanteen qaybtanna waxaan ku sharxaynaa iyadana sidee taariikhda loo soo gashtaa taariikh ma soo gelin karaa haa isdhibin insert kadibna meeshaan date and time asantis waa kana date and time dooro macnaha qofaa qoreysa tusaale waxaan qoreynaa anaga intiimow 1 number 1 xasan aan noo imaano xasan kana rabna maalinta aan qoreyna taariikhdiisna sheegno waxaan dhahnaa inserti waxaa dooranaysaa date and time calaamada date ka waa kaay ee dooranaysaa haa aanan taariikhdu waayo anay kana ka dooraha okay waxaan dhahnaa 7 May 1991 okay paragraph line ma bedeli karnaa control n macnaha link u dhexeeya waa paragraphyo link u dhexeeya control a dheh equal randy shift enter paragraph line dooro saa markaa u doorato markaa saa doorato qoraalka doorato paragraph qaybtan falaarta ee gelaysa qaybtana ka dooranaysa markaa maneena debel okay hadarta meeshaan aan dhaysaa ee da fiir 0 1 0 0 1 point 1.5 2 2.2 3 in line kaaga ee kala sisigtaan laymankaaga in la kala sisikiyo sidoo kale hadarta inta gali paragraph ka qaybtana gali aad soo qoraal ku dooran meesha multiple ee single ka dhiganeysa waa kan okay isku keenay paragraph kana gelaa daarad fiiri meesha wuxuu leeyahay after and before korka soo siki ida okay koraa laga soo siki okay de korna ma laga soo siki ya paragraph ka control z de paragraph line de before inta ka arkayba markay isticmaalay meesha aan ka arkay hoos data watane hoos oo ka sikiya okay de maxaa dhacay hoos hoosaa loo sigi control z de paragraph line kan dooro kanna maxaa waaye intuu sigi banaanka maa loo baxaa warqadda ma loo saaraa idina before text after text maxaa waaye qoraalkaaga linko ka bilaabanayo linko ka bilaaba xagga maa laga bilaabaa mise warqadda geesaa laga ka bilaabaa macnaheysa paragraph waa kanaa isiki oo geeskeygii haa okay leh waxaan jeclaa inaad si fiican u fahantiin oona ku maasantiin la socodkiin la jaanqaadkiin sidaa iyo nabadeed ismaraafka